waxaad aragtaan telefishinada ama muuqaal aragyada gudaha iyo dibadda laga baahinayo beesha caalamkana soo gaarto. Waxaan gargaar ka rabnaa beesha caalamka. Sidee dad dowlad leh beel caalam wax u deystaan? Sidee dad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala haysta ay beesha caalamka gargaar weydiisan karaan? Sidee ummad Islaam ah oo Allaah subxaana wa tacaala uu abuuray bini aadan kale wax weydiisan karaan? Marka aan Ilaah toobad weydiisanno, Ilaah u mahad celinno madaxda qaranka, xukuumadda iyo guud ahaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta meel bay soo gaarsiisan tahay. Waxaa hadda laga dhaxlay wasiir Xamsa xilliga uu joogay iyo wasiir ku-xigeenkiisa Cabdirashiid iyo idinka oo ah agaasimo guud ilaa shaqaale hoosaad wasaaradda gargaarka. Meesha aad soo gaarsiiseen aan ka sii ambaqaadayno, aniga xukuumadihii hore ku jiray ma jirin. Waxaan ku faraxsanahay meeshaas iyo meel kale inaan sii wada gaarsiin doono. Marka aan Ilaahayna u tala saarano, annagana aan isku tashanno, waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo hadalkiina hadalkayga oo dhow. Waa mahadsantihiin wasiir Cabdinaasir iyo dowlad goboleedyada kale, na aan sidaa ugu wada diyaar garowno wada shaqaynteenna. Anigu sidaydaba wada shaqaynta meesha iga jirta waa aad. Dhallinyarada waa ogyihiin ururada iyo madaxda dhallinyarada qaarkood aa fadhiya. Low ya caday ilaa waxaan ku fikiraa dhallinyarada inay ahaayeen Soomaaliya. Marka shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo gobollada waqooyiba diiwaanka ay ku jiraan markasta arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Wabillaahi towfiiq, walaalkay xildhibaan wasiir Xamsa ku soo dhawow, waa mahadsantahay. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chatbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiimaya ammaano, ku xirnow IBS Bank.